madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay qorshaha 5 sano ee soo socda ee lagu hagi doono hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Soomaaliland. Waxaan munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, gudoomiyaha hay'adda tayada dhowrista Soomaaliland, mas-uuliyiinta hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Soomaaliland, Faisal Cali Sheekh Maxamed, oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay qorshaha 5 sano ee soo socda ee lagu hagi doono hay'addaasi. waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: maanta waxaa ku saabsan yahay in aynu soo bandhigno qorshaha 5 sano ee soo socda ee talagalka hay'adda Nerford, halka ay doonayso runtii inay ku tallaabsato ay gaadho haddii Ilaahay uu qadaro, iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato. waxaa xilka la magacaabay 5-tii bishii January 2018, muddada sanadka ah iyo bisha, runtii waxyaabo badanina waa qabsoobeen, waxyaabo badanina waa dhaceen, oo hawlo fara badan baa runtii dalka ka dhacay. Haddaan ku horreeyo waxyaabihii sanadkaasi dhacay, waxaa jiray runtii abaaro sanadkaasi dhacay oo dhulal kala duwan ama gobollo kala duwan oo Soomaaliland runtii ka dhacay. waxa ay saamaysay runtii ilaa 1,755,000 qof sanadkaa 2018. waxaa kaloo bishii May iyadana ka dhacay duufaantii Sagar oo ka dhacday dhulka gobolka ama xeebaha Waqooyi, runtii khasaare badan iyo dhibaato badanna runtii geysatay. sida aynu ka warqabno, runtii xukuumadda Soomaaliland ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelici iyo xukuumadda iyo wasaaradda iyo hay'adaha dowliga ah oo dhammi, runtii hawlgal aad iyo aad u ballaadhan bay runtii ka galeen sidii gurmad loogu geli lahaa dadka dhibaatada runtii iyo khasaaraha badan ee kusoo dhacay. wax fara badanna runtii waa laga qabtay, waa ogeydino runtii diyaarado kuwa markii horese Soomaaliland loogu gurmado ay ahayd sanadka inaga tegay. Furka istaraatiijiyadani wuxuu ku soo hagaagay xilli ay dalku wajahayo xaalad bini'aadantinimo. 2 bisho ka hor hay-adda FAO waxay soo bandhigtay xaaladda uu ku sugan yahay waddanku kabacdi markii ay faylgarowday ama ay diiweyday dayartii. waxa weeye, markaad aragto maabka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ku sugan yahay xaalad crisis almost. waxa weeyaan, markaa waxaan ku dardaaraya dad muxayhaytooy hay-adaha ka qayb galaa arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka muwaadiniinta aba, intaanay xaaladdu gaadhin xilligii aynu soo dhaafnay oo kale, oonay xumaanin in wax laga qabto. geesti kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland. waxaanu ka warramay muhiimadda ay hay-addani ugu fadhido qaranka. waxaan runtii bogaadinayaa gudoomiyaha hay-adda Nerford iyo tiimkiisa oo runtii kulankan maanta soo qaban qaabiyey, runtii kaalin mug leh oo la taaban karana ka soo qaatay abaarihii nagu soo dhacay iyo duufaantii ugu dambeysayba, roolkii ay lahaayeen iyo runtii dadaal badanna ka geystay. waxaan runtii u mahad celinayaa cid kastoo ka gacan siisay in maanta munaasabadan la qabto. ahaan waxaynu leenahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu leeyahay higsi fog oo ku asteysan 2030-ka oo National Vision 2030 la yidhaahdo, si marka ka aynu uga midho dhalino amaba aynu u hirgelino, waxaynu samaysanay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay oo ka soo farcamay higsiga fog ee National Vision 2030. gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha 5 sano ee soo socda ee lagu hagi doono hay-addaas iyo sidoo kale muhiimadda ay qaranka u leedahay. madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan mahadmaqayaa hay-adda maaraynta afooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka. marka hore, saad la socotaan, hay-addani waxay muhiimad gaar ah waxay u leedahay qaranka u leedahay, maadaama isbeddelka cimiladu inoo keenay wax badan oo abaaro farabadan soo noqnoqda, duufaan inagu cusbayn,
ويضل على صدق إن دافل أو كوستي تمكين وحنو بحناين هاي هادن آليات وحوشنو وينو إن كباستي ذا لرسو وحيانو قررها نجاه نجات وصلنا وديابنا هاي هاي ذا عالم حق عصنا هاي هذا قوت هاي هذا قالت هاي ما إن هاي هادا آد قرن توسدان ودسان وشاشة تسرنا مرتي ما كده ما انت عطوا آخرنا إذا الله فكرتان وقف سكري ما هي صوت يا سيد ما يعمل بقول كيف بقول سيد الرجل لقى كرو خرايجنا خطرت أرادنا خطرتان إذا فك كجر بشار سيد ما في لوف لله وشاشة تسلط حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.